ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna ku simaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta gudoominaya shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha ayaa ansixiyay siyaasadda qaran ee qaxoontiga soo guyo noqonaya iyo barakacayaasha xeer nidaamiyaha qaran ee ka saarida dadka hoyga ama dhulka ay degan yihiin iyo baratikoolka ku meel gaadhka ee qaybinta dhul hoy u noqda dadka mutaystay ee qaxoontiga soo guyo noqonaya. Shirka golaha ayaa sidoo kale lagaga hadlay bilaabidda wejiga labaad ee gurmadka fatahaadaha oo ka kooban amniga guud ee dalka iyo howlgallada lagaga baacsanayo argagixisada. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV. adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.